madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa maanta furay kalafadhigii 49-aad ee golaha wakiilada dowlad goboleedkaasi Puntland. Kulankan oo intiisa badan ee goobjoog ka ahayn golaha wakiilada maamulkaasi ayaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo faahfaahiyay ajendayaasha looga doodi doono. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigan waxaa galo horeyaal ajendayaal muhiim ah, waxaana noo qorsheysan kow dhegeysiga warbixinada guddiyada golahu ay kasoo diyaariyeen kormeerada iyo u guurgelidda xaaladda bulsho, dhaqaale, siyaasadeed iyo amni ee Puntland. Laba, ansixinta sanad miisaaniyadeedka 2022. Saddex, xasaansiinta mas-uuliyiinta u baahan in la siiyo xasaanadda golaha. Afar, ansixinta wixii xeerar ah ee goluhu buriyo ama xukuumaddu soo gudbiso. Ugu dambeyntii, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan u baaqayaa mushaweynta sharafta leh ee Puntland meel kasta ay joogaan inay xoojiyaan midnimada iyo wadajirka Puntland, meelna uga soo wada jeesadaan wax kasta oo dhaawacaya jiritaanka iyo midnimada iyo sharafta Puntland. Madaxweynaha Puntland oo kalfadhiga fura ayaa khudbadiisa dastuuriga ah uga hadlay amniga iyo dayeynta ciidamada doorashooyinka taariikhiga ahay ee hal iyo cod iyo hal iyo qof, mashaariicda horumarinta ee Puntland hirgelisay, xaaladda guud ee Soomaaliya iyo wada shaqaynta Puntland iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda labadii kalfadhi intii u dhexaysay wixii ka horreeyay kuma jirto, waxa soo socdana kuma jiraan. Waxay dowladdu xoojisay la dagaalanka argagixisada, dadaal joogta ana ay ku bixisay dowladdu sugudda amniga wuxuu keenay inay hoos u dhacaan tirada falalka argagixisada iyo dembiyada abaabulan. Waxaan fursadan uga mahadcelinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida oo si hawlkar iyo daljacayl ah u gutay waajibaadkooda dowliga ah. Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa shacabka reer Puntland oo gacan mug leh ka geystay horumarinta amniga laga gaaray. Waxaa tababar loo soo xiray xeryaha tababarka ciidamada ee Xurgoble, Abqaale, Godod, 4 difcadood oo isugu jira ciidamada daraawiishta iyo kuwa booliiska, taasoo qayb ka ah barnaamijka tayeynta, dib u habeynta iyo horumarinta ciidamada Puntland. Waxaan taas barbar socotay tababar gaar ah oo ka qabsoomay kulliyadda tababarka Carmo, kuwaas oo kor loogu qaadayay aqoonta hoggaamineed iyo xirfadeed ee saraakiisha ciidanka booliiska. Waxaa la bilaabay dhismayaasha 4 saldhig oo casri ah, halka la saxiixay heshiisyo dhismahooda 7 saldhig oo kale, kuwaas oo dhismahooda la bilaabi doono dhammaadka bisha Oktoobar ee sanadkan. Waxaa Puntland soo gaaray dad kor u dhaafaya 3,000, waxaana qaabilaad iyo gargaar degdeg ah loo sameeyey 2,085 qof, kuwaasoo ka mid ahaa dadkii laga soo barakiciyey magaalooyinka Laascaanood iyo Ceergaabo. Dadkaas qayb ka mid ah waxaa dowladdu u fududeysay in ay dib ugu laabtaan deegaanadoodii, halka qayb kalena dowladda Puntland u samaysay dib u dejin. Kulankan waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Garaash, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland Cabdicasiis Cabdullaahi Cismaan, xildhibaanada golaha wakiilada Puntland, qaar ka mid ah sanatarada cusub ee Puntland ku matalaysa dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiisha madaxtooyada iyo marti sharaf kale. Fadima Maxamed Shariif, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.